guddida ololaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaaga ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Cirgaabo waxay shaaca ka qaadeen in xisbiga wadani hakiyay soo baxyadii taageerayaashiisa ee ay fagaarayaasha waaweyn isugu iman jireen taasoo sida ay halkaas ka sheegeen beddelkeeda xisbigu ka dhigay masaakiinta jilirsan oo ay taageero u fidinayaan waxaana mas-uuliyiintan oo arrintaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa waxaanu markii ugu horeysa halka ka soo gudbinayna waxaanu saxaafaddan u qabannay inaanu ogeysiino shacabka iyaga shacabka Soomaaliland gaar ahaan taageerayaasheeda xisbiga wadani inaanu ogeysiino in berrito barnaamijkii sida ku cad go'aankii xisbigu qaatay in lagu beddelo barnaamijkii arrin samafal iyada oo la caawinayo lana tegayo dhulka ay danyartu joogto ama dadka bukaanka ahi ay joogaan ama dadka curyaamada ahi ay joogaan ama dadka baahani ay joogaan taas oo looga jeedo in la raali geliyo ilaahay ee aan cid kale la raali gelin markaas sida sharciga ku cad waxaanu dhammaan taageerayaasheeda gobolka Sanaag ogeysiinaynaa berrito arrin barnaamijkeena inuu yahay barnaamij sabanfal waxa uu kulankeygani daaran yahay maanta arrin uu qaatay xisbiga guud ahaan lixda gobol ee dalka iyo 23 degmada doorasho in berrito haddii Ilaahay ka dhigo oo aanu lahayn maalintii barnaamijka iyo dowladuska xisbiga aan ku soo bandhigay dhigi lahayn cududeeyada in loo bedelay in samafal loo bedelo samafalku waa wax wanaagsan waxay muujinaysaa in xisbigu uu u heelan yahay ama uu jecel yahay taageerayaashiisa soo bixi berrito in lagu bedelay samafal arinta aad baan u soo dhaweynaynaa dhinaca kalena mas-uuliyiintani waxay halkaas ka cambaareeyeen fal weerar ahaa oo habeenkii xalayto lagu qaaday guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay murashaxa madaxweyne xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro waxaan bulshada soomaalinaad ogeysiinaynaa wax badan baa miidiyaha hadal laysu mariyey wax badan baa miidiyaha hadal uu ka baxay oo aan la dhegaysan waxaanu leenahay arrintaasi waxay daliil u tahay wixii aan hore uga hadli jiray oo ahayd inaan musharaxa kulmiye maanta daadihinayo inaan lagu aamini karin dalka ee uu arrinta musharaxaasi uu horseedi doono dagaal sokeeye la sheegay in reer kulmiye ay weerar ku soo qaadeen arrintaasi waxay muujinaysaa in aanu sii tartami karin xisbiga kulmiye arrinta aad baan u cambaareynaa waxaanu leenahay dadweynaha Soomaaliland waxaanu u sheegaynaa inay arrintaasi muujinayso sansaanka soo socda ninka doonaya u tartamaya madaxweynaha u ordaya inay facaaisha u soo wato ay kow ka tahay Siciid Muuse Faarax Sab TV Cirgaabo.